iyadoo maalmihii ugu dambeeyay uu sii tiriyay khilaafka dhanka waxbarashada ee magaalada Ceyr Gabo gaar ahaan ardayda fasalada 4aad oo la sheegay in dugsiyada qaar ay kaga baxayaan 3 sano halkii markii hore lagaga bixi jiray dugsiyada sare 4 sano ayaa saaka qaar kamid ah dugsiyada sare aanay ka soo haadirin ardaydii dhigan jirtay dugsiyadaasi balse qaar kamid ah maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyadaasi oo warbaahinta ay kula kulantay gooban sidaas uga sii fogaayeen wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa ku dooday in bara saabka gobolka Sanaag Master Team Baro uu dugsi kamid ah dugsiyada sare ee magaalada Ceyr Gabo uu ogolaaday in ay 3 sano kaga baxaan taasina ay sababtay in ay ardaydu iman weydo dugsiyada 4 sano lagaga baxayo ee magaalada Ceyr Gabo waxayna dhanka kale macallimiintan iyo maamulayaashani taageereen wareegtada wasiirka waxbarashada uu ka soo saaray waxbarashada dugsiyada sare iyagoo ugu baaqay inuu wasiirku arrintaasi wax ka qabto maamuladii sekondariyada degmada Ceyr Gabo anigu waxaan ku hadlayaa maamulaha dugsiga sare ee Dayax Secondary School waxaanu ka cabanaynaa waddanku dawlad buu leeyahay dawladdana waxa la yiraahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliland annagu hadaanu macallimiinahay ama maamulannahay waxaanu xukunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaanu xukunta wasaaradaasi manhaj bay leedahay waqti lagu dhameeyana way leedahay arrinka manhajka iyo waxa weeye waqtiga wax laga soo saaray decreto-da baarlamaanka ansixiyay wuxuu yiri waa 4 sano oo dugsiga hoose ah 4 sano oo dugsiga dhexe ah iyo 4 sano oo dugsiga sare ah waraaqadii waad haysaan waa taas waxaan saxiyay baarlamaanka annagu hadaanu sankandariyadii nahay waanu ku dhaqanaa laakiin waxa jira iskuulada qaar inay ku dhawaaqeen 3 sano waxay qaadanayaan madaxdii gobolkuna oo bara saabku ugu horeeyana uu ansixiyay uu yiri aniga gobolka ugu sareeya anigaana waxa weeye cidiga daba hadli kartaa ma jirto aniga ugu dhawaaqay in iskuulkaasi waxa weeye 3 sano kaga baxo fariinta ugu horeysa aan u direnaa aanu direnaa waxay tahay aan u direnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Faraton waxaanu leenahay wasiir waraaqdii aad soo saartay ee dikreetada ahayd ee baarlamaanku ansixiyay waxa jabiyay bara saabki gobolka ayaa jabiyay oo wuxuu yiri iskuulada qaarna waa ku dhaqmayaan qaarna waxa weeye ku dhaqmi maayaan waxaanu ku leenahay wasiir hadii waraaqdaas ay shaqeynayso oo ay sax tahay oo xafiiska ka soo baxday waxa weeye ha loo hoggaansamo waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan gudoomiyihii gobolka oo sharcigii ku tuntay sharcigii ay soo saartay dawladda ee ahaa in iskuulada dugsiga sare ay ka baxaan 4-4 ayuu waxa ku tuntay bara saabki gobolka isagoo shalay markaan cabashadii loo tagnay in lagu yiri afka ka keen holac waxaad doontaan sameey ama laba kaga qalin jibiya ama saddex kaga qalin jibiya aniga xafiiskayga baxa gudoomiyaha gobolku waxa weeye waa kii lagu ilaalin lahaa sharciga iskuuladii muddo 3 maalmood adeer way xiran yihiin waxaan u xiran yihiin waxa weeyaan dhawaaqa uu ku dhawaaqay ee uu yiri iskuulkaas 3 buu kaga qalin jibinaya waxaan leenahay anaga sharciga aanu ilaalinaynaa haddaan nahay maamulayaasha iskuuladu balse xukuumaddii hanalay ilaalisa sharciga haddii xukuumaddu sharciga jibiso dacid kasta waxay noqonaysaa inay teedo ku dhaqanto waxaa jiray shan dugsi oo ah dugsiya sare gobolka degmada Ceyr Gabo kadib markaa iskuul ka mid ah ayaa waxaa loo ogolaaday inuu 3 sanadood kaga baxo isagoo weli manhajka Soomaaliland ka guuray halkan markaa waxaa dhacday in ay iskuuladii kale ku noqoto carqaad ama iskuuladii dawliga ahaa ee dugsiya sare aad mooday in la xidhayo ama ay xidhmayaanba iyadoo ay ka soo saaray wasiirku wareegto ah in aanay jiri karin wax 3 sano laga baxayaan kadib markaa waxaad moodaa halkaa waxaa imay gudoomiyaha gobolka bara saabka ayaa wuxuu yar halkaas uu ansixiyey ama uu yiri aniga awood ku isticmaalay iyadoo ay wasaaradda guud iyo gobolku ay diidan tahay in lagaga baxo 4-3 sano laga baxo halkaa markaa waxaa timi in arday nagaga timi dugsiyada naga timi ardaydii ahayd phone 3-ga iyo phone 2-ga iyo phone 1-kaba carqaladaha inay iyaguna yiraahdaan maadaama gobolkii iskuulladii qaar mid loo ogolaaday kamid 3 sano loo ogolaaday annagana in loo ogolaado 3 sanood annagu waxaan taageeraynaa maxaa ku yidhaahdaa manhajka iyo muqararka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii aan la iskuulada dawliga iyo koob private-kaaba iskuuladii waxa xiray gudoomiyaha gobolka Sanaag Master Team Baro iskuuladii dawliga ahaa ee qaadan jiray manhajka dawladda gacantiisa ayuu ku xiray baran saabka gobolka Sanaag baa gacantiisa ku xiray wuxuu baran saabku furayaa wuxuu baran saabku tayeynayaa waxbarashadii ahayd private-ka ee waliba khaasatan qaadanaysay manhajkan dalkan ka shaqeyn wuxuu yiri baran saabku anaa Shaafici uu ogolaaday oo manhaj bay qaataan qarni Afriiqiya la yiraahdo idinkuna waxa qaadataan mid la yiraahdo Soomaaliland mid la yiraahdo qaadataan 3 iskuul oo magaalada ka jira muddo 3 bisha maanta ay ku laba tahay way xidnaayeen birina way xidnaanayaan wayna xidnaanayaan baanu leenahay ilaa uu ka imanayo wasiirka wasaaradda waxbarashada laba digreeto oo midna uu ku saxeexan yahay wasiirka waxbarashada ee Faraton midna uu ku saxeexan yahay Daawud inuu bara saabka gobolka Ceyr Gabo uu jabiyey dikreetooyinkaas uu sheegayay in 4 sano lagaga baxayo dugsiyada sare hal dugsi oo ka mid ah oo private
ayuu u ogolaaday gudoomiyuhu inay saddex kaga baxaan dugsiyada kalena wuxuu yiri afar bay kaga baxayaan in dugsiyadii sare ee degmadu ay xidhan yihiin kana ay xidnaan doonaan ilaa iyo aanu war cad ka helayno oo sheegaya in afar lagu dhaqmayo ama saddex lagu dhaqmayo geesta gala gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed oo qaar ka mid ah warbaahintu ku booqatay xafiiskiisa ayaa sheegay in aanay jirin iskuul saddex sano ay ardaydu kaga baxayso waxbarashada dugsiyada sare isla markaasina aanay wasaaraddoodu ogolayn wax ka yar afar sano way jirtaa wareegtu wasiirku soo saaray oo dugsiyada lagu maamulayo 4-4-4 iskuulka shaafici baa markaa saddex sano arday ah soo saaray taana kuma ogolaan wareegtada 4-4-4 ayaa ilaa haddada aanu ka haynaa wasaaraddii taasaana shaqaynaysa saaka annagoo maca kormeerayaashii waan soo marnay xaji aadan baanu soo marnay ardaydii waanu la hadalnay waxaanu soo marnay dugsiga dayaxa ee Secondary-ga ardaydii baanu la hadalnay waa soo khudbadeen cid ka maqani ma jirin waxaanu soo marnay dugsiga Cabdi Xuseen Bataan ardaydii waanu la soo hadalnay wax idhan maanta ma jirin dhanka kale mar aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro ayaanay noo suura gelin telefoonka gacantiisa u xidhnaa xilligaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergab.